qaato een ku soo dhawaada hoyga barashada aqoonta caafimaadka Somali Education Health College. En videogan waxaan ku soo gudbin doonaa kooriskeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa cilmiga parasitology ama cilmiga barashada gooryaanka. En casharkan wuxuu noqon doonaa markaa casharkiisii afraad ee kooriskeena taxanaha ah, waxaana ku soo qaadan doonaa Helminthes 3. En Helminthes waa qayb ka mid ah gooryaanada, en qaybtaas oo aynu soo bixinay casharkii aynu ku casharaanta hore soo qaadanay Helminthes 1 iyo Helminthes 2, kani waa Helminthes 3. Waxaa laga wadaa gooryaanada qaybtii loo yaqaanay Helminthes-ka, oo casharkeenii koowaad parasitology-ga waxaynu ku qaybinay in parasite-ka si guud laba waaweyn loo qaybiyo, Helminthes iyo Protozoa. Marka waxaan soo horeysinay qaybta gooryaanada ee Helminthes-ka. Helminthes-ka waxaynu ku soo qaadanay cashar qayb ka mid ah Helminthes-ka oo aynu bixinay Helminthes 1, qayb ka mid oo kale Helminthes-kana waxaynu ku soo qaadanay cashar kale oo loo yaqaanay Helminthes 2, casharkan afraadna wax ku qaadanaa Helminthes 3. Yacni waxa inoo sii socon doona gooryaanadeenii loo yaqaanay Helminthes-ka. Hadaba lagtan ku tagtay, waa maxay qodobada aynu doonayno inaynu markiin gooryaan walba dhiganayno inaynu dul istaagno? Waxaa muhiim ah qodobadan inaad taqaano markaad cilmigan parasitology-ga dhiganayso, waayo waxaa muhiim ah gooryaan kasta markaad dhiganayso su'aalahan inaad iska weydiiso. Maxay yihiin su'aalahani? Number 1, common name-ka. Bal gooryaan kasta waxaan ogaan doonaa, waxaan casharkeena ku qaadan doono magaca common name-ka ah ee loo yaqaano. Waxaan ogaan doonaa disease, xanuunka gooryaankaas keeno magaca la yidhaahdo. Waxaan ogaan doonaa geographical distribution ama epidemiology, halka uu xanuunkan ama gooryaankan uu degan yahay baan ogaan doonaa. Waxaan ogaan doonaa habitat, yacni marka uu jidhka soo galo halka uu ka degay. Habitat waxaa laga wadaa waa barta uu ka degay markuu jidhka soo galo gooryaankani. Waxaan kaloo ogaan doonaa transmission, qaabku xanuunkan u gudbi doono gooryaan kasta. Waxaan ogaan doonaa life cycle, qaabkay u dhacayso meertonololeedkiisa. Life cycle waxaa waa meertonololeedka uu marayo gooryaankani, iyo lab diagnosis-ka sida loo baarayo. Markaa waxaan ku soo gabagabeyn doonaa xanuun kasta ama gooryaan kasta, prevention and control, sidee baa looga hortagi karaa, la isagana ilaalin karaa inuu xanuunkan dhaco. Kelmadood ee prevention iyo control way kala duwan. Kelmadda prevention waxaa waa kahortag, waa intaanu xanuunku dhicin. Controlna waxaa waa marku xanuunku dhaco in halkaa lagu joojiyo si aanu sii fidin. Haddii aan iska bilaabano casharkeena, waxaanu qaadan doonaa tissue nematodes. Tissue nematodes-ka waxaa ka mid ah Wenturia bancrofti, Progia malaya, Lua lua, Onchocerca fafalus, Monsonella species, iyo Darancaculus medicine ama Guinea worm. Hadaba qodobadan ama gooryaanadeen waa kuwa aynu ku qaadan doono casharadeena soo socda. Hadaba casharkeena waxaan u qorsheynay saddexda gooryaane hore ku qaadan doonaa. Groupkaas oo la isku yiraahdo tissue nematodes waa nooca gooryaanka ah ee iyagu weerara ama dega tissue-ga. Waxaa jira qaar loo yaqaan blood nematodes, kuwan waa tissue nematodes. Marka waxaynu qaadan doonaa saddexda gooryaane ugu horeeyeen qaadan doona oo loo yaqaan Wenturia bancrofti, Progia malaya, iyo Lua lua. Saddexaas unbay ku qaadan doonaa marka casharkeena. Hadaba haddaynu iska bilaabano, waxaynu ku bilaabi doonaa xanuunka loo yaqaano elephantiasis, qofka uu yeelanayo cagta maroodi oo kale ama lugta aad u barareyso waad aragtaan. Waa xanuunka loo yaqaano Wenturia bancrofti. Hadaba waxaan qaadan doonaa Wenturia bancrofti nickname waxaa laa naanaysta xanuunka waxaa loo yaqaanaa Filaria bancrofti. Disease-ka waxaa loo yaqaanaa elephantic filariasis, waa qofka inay markaa lugtii maroodiga oo kale u yeesho. Geographical distribution, xanuunkan meelaha dunida ka tag waxaa laa natural periodic. Wenturia bancrofti is endemic in tropical America and tropical Africa, Egypt, India and South East and Asia. Meelaha hadaba waxaanu ku badnay waa sida meelahan ay soo sheegnay, sida meelaha sida Maraykanka uu kamid yahay ama America ay kamid tahay, Africa meelo kamid ah, meelaha kulaal xigeenka ah sida Egypt, Masar oo kale, Hindi oo kale, Asia oo kale, waliba East Asia oo kale, meelahaas ayuu degan yahay xanuunkani. Hadaba habitatka waa halkeebu jirka dega xanuunkani marka uu soo qalo qofka. Waxaa la dhahaa adultisku lifeis wuxuu ku nool yahay lymphatic system and lymphatic nodes of man. Waxa uu ku nool yahay lymphatic system-ka, waxa weeye meelahan dareerayaasha jirka ay maraan, life system-ka ee dareerayaasha jirka ay marayaan, iyo life nodes-ka waxa laga wadaa qanjidhada, haday noqoto qanjir sare, caamadeedan sare, qanjidhada iyo meelahaas ayuu degayaa. Hadaba transmission sidee buu u gudbayaa? Wuxuu u gudbayaa waa la dhahdaa one infective larva are deposit of human skin one mosquito factor takes blood meal. Haddaan si fudud u sheegno ama af Soomaali ku sheegno, waxa kuusoo gudbinaysa horta waa kaneecada. Kaneecadaasaa soo qaniinaysa qof xanuunkii qaba, bacdamaa qofkii caafimaadka qabay u imaneysaa, way qaniinaysaa dhiiggii oo qofkan kasoo jaqday oo gooryaankii ama xanuunkii la socday ayaa marka qofkan kale ku reebaysa. Marka waxaa lagu yidhi waa marka ay infected larva
uu kuu yimaado, kaasoo dhigaya markaa maqaarkaaga kaneecadii baa dhigaysa oo laarfaysida oo kaneecadii baa qof kale ka soo qaaday oo soo qaniintay ee faktarkii baa kuu imanaya, dhiiggii ayuu kugu sii deynaya. Marka adigu waxa u kala gudbinaysa labada qof ee xanuunsanaya, qofka xanuunsan ee qofka caafimaadka qaba waa kaneeco. Haddaynu ku socono casharkeenna, kani waa life cycle-kii oo muhiim ah marka qofku inuu fahmo. Life cycle-kan waxa ku qoran 1, 2, 3, 4, 5, 6 ah. Numbers-ka waa sida uu kala hore. Life cycle-kun wax kale ma waa meerto nololeedka uu maraya marka shaygan ama xanuunkani. Waa ilaa marka ugu horeysa ilaa marka ugu dambeysay. Haddaba waan bayn ka bilaabayna. Waan waxa lagu yiri waa mosquito tiger spleen meal and larva tree. Waa kaneecadii ayaa soo qaadaysa dhiiggii, qofkii bay qaniinaysaa. Qofkii markay qaniinto waxay ku sii deynaysaa marka xanuunka uu sito. Two, baalkii wuxuu noqonayaa gooryaankii oo markii hore larfa ahaa uu weynaanaya adultis buu noqonaya, wuu qaangaadhaya, waxaanu tegayaa life at systemka. Number three, adultigii wuu ka sii tegayaa, wuxuu u haajirayaa markaa blood circulation-ka, wuxuu gelayaa circulation-ka iyo wareega dhiigu raacaya. Number four, isagoo circulation ku jiro waxaa ku imanaysa kaneeco kale, way ku qaniinaysaa. Markay qaniinto maxay qaadaysaa? Xanuunkii bay qaadaysaa. Marka xanuunkii qaado bacdama wuu isbedelaya, stage-ku iska bedelayaa. Number six, haddana larva one buu noqonaya, number seven, larva three buu noqonaya, number eight, waxay u haajiraysaa madaxii kaneecada, number one buu kusoo noqonaya, wuu qaniinaya. Eeg, haddaba af soomaali baan ku sharaxay si kooban. Waxa weeye life cycle-kani waxaad sameeya waxa weeye waxaad doonaya inaad fahanto, waxaan ka qayb qaadanaya waa laba shayun. Waa qofkan xanuunka la qaadsiinayo iyo kaneecadan. Horta labadaa shay baa muhiima. Kaneecadii baa soo duulaysa, kaneecadii xanuunkii bay sitaa, way ku qaniinaysaa. Ma ku qaniinta, xanuunkii bay kugu sii deynaysaa. Xanuunkii baa jirkaagii tegaya, circulation-kii buu tegayaa. Circulation-ka markuu ku tago, xanuunkan ama lagu sii daayay gooryaankan wuu kugu qaangaari, wuu weynaanaya. Gooryaankii qaangaari baa kaneeca kale soo duulaysaa, way ku qaniinaysaa, xanuunkii bay kaa qaadaysaa. Markay kaa qaado, iyadana jirkeedii buu gelayaa xanuunkii, stage-kii buu iska badbedelayaa. Hadhow tolo xaggan hore ee midgadka ama madaxan hore kaneecadu imanayaa, qofkii caafimaad qabay u tegaysaa, way qaniinaysaa, way kusii deynaysaa. Already waaba intaaba. Kaneecadu baa soo qaadaysaa, way ku qaniinaysaa, way kugu sii deynaysaa xanuunkii, xanuunkii baa adhalti noqonaya. Haddana kaneeca kalaa soo duulaysa, qofkii xanuunsanaya qaniinaysaa, dhiiggii bay ka qaadaysaa. Bacdama jirkeedii buu sidii ugu wareegaysaa, haddana qofkii caafimaad qabay qaniinaysaa. Marka already waxa weeye qofkii xanuunsanaya la qaniinayaa. Qofkii caafimaadka qabiba xanuunkii lagu sii deynaya marka lagu sii daayo, kaneecadi baa soo duulaysa, qofkii xanuunsanay bay qaniinaysa, way ka qaadaysaa, qofkii caafimaad qabi u gudbinaysa. Waxa mareegtidaas unbay maraysaa. Numbers-ka si u kala horreeyaan baana muhiim inaad u fahanto. Haddii waxaan tagnaa lab diagnosis, sidee baa loo baadha? Waxaa loo baadha waxaa la dhahdaa find and identify microfilaria which are bankrupt species in blood collected the correct time. Sida ugu fudud waxa way kaliyata qofka in dhiig laga qaado waqtiga ugu saxsan laga baadho. Haddaba detect wanjuria bancroft specific antigen in whole blood serum and plasma, intaas oo dhan waa laga baari karaa. Qaybta serumta laga baari karaa, qaybta plasmada laga baari karaa, dhiig oo dhan waa laga baari karaa adigoo antigen ku diyaarsan haysta. Marka already qofka xaaladan aad ka hesho, dhiig baa laga qaadaa, dhiigaana laga baari karaa. Haddaba clinical features and pathology, calaamadaha qofka xanuunkan asiba ka soo muuqanaya, xanuunka qofka u yeelanayo. Haddaba waxa la clinical features and pathology depend on calaamadaha iyo xanuunka qofkan ka soo muuqanaya waxay ku xidhan tahay the site accompanied by developing an mature and mature worms. Halka uu xanuunkani ama site-ka uu xanuunkan ay ka qaniintay qofka, muxuu kaneecadani bay ku xidhan tahay, iyo gooryaankan inuu qaan gaadho markuu qofka ku dhex qaan gaadho, iyo number of worms present, iyo inta gooryaan qofka jirkiisa ku dhex jirta, length of infection, iyo inta uu xanuunku noqonaayo, an immune response host special damage did worms, iyo difaaciisa jirku inta uu leegyahay, iyo inta uu dhaawac ama dhimasho ku keeni kara gooryaanka iska saari karo. Haddii intan yar soo koobnay salaadka, waxay tilmaamaysaa calaamadaha qofka ka soo muuqanaya waxay ku xidhan tahay baa lagu yidhi halka uu xanuunka horto ka soo galay qofka, ama halka uu waxa weeye saytku xanuun ka soo galay. Waxa kaloo ku xidhan tahay xadiga soo galay gooryaanka, waa isku mid ma qof in yar soo galaysa, qof in badan soo galaysa. Waxa kaloo ku xidhan tahay difaaciisa jirka qofka. Intaas la tilmaamay. Haddaba haddii aan ku sii socono, waxa lagu yidhi acute from and the are recurrent attacks of fever, filarial fever with painful inflammation of lymph nodes and lymphadenitis and lymph ductus lymphangitis. Waxa la yidhaahdaa qofka xaaladan markuu sida xanuunku u soo galo, calaamadaha kale uu yeelan karo waxa la yidhaahdaa qofku xumad buu yeelan karaa. Waxa kale uu yeelan karaa painful inflammation, caabuq aad u daran oo xanuun leh, kaasoo uu ku yeelanayo qanjidhada sida qanjir kansare, qanjir sare, ciimadada oo kale, iyo life ducts dhuumahan ee dareerayaasha jirku ay maraan oo kalena qofku waxa uu ku yeelanayaa caabo. Haddaba infection can be asymptomatic, acute and chronic. Mararka qaarkood waxaa la xanuunkani marka uu acute ka yahay iyo marka uu chronic, in badan qofka hayaba qofku mararka hore oo dhan waa bilaa calaamado, wax calaamadaana ma laha.
hadaba lymphatic involvement are those the limbs and genital organs. Hadaba meelaha calaamadaha qofkani ka soo muuqanayaan ku badan yahay waxa la yiraahdaa waa limbiska. Limbiska waxa la waa laalaabyada sida lugaha, gacmaha, kuwaasaa limbis la yiraahdaa. Weliba badanka lugahanba badan qofkii lugta aad bay u bararaysaa sidii maroodiga oo kale lugtay la ekaanaysaa. Genital organska ka mid a meelahan xubinta organiskan genitalka ee xubnaha taranka oo kale eriyadan oo kalena waa meelaha calaamadu ka soo muuqanay. Special spermatic an brist sida meelaha ay ka mid tahay sida naasahoo kale meelahaasoo kalena waa meelaha u saameynaya xanuunkani. Haddaba bancroftian filariasis, xanuunkan loo yaqaana filariasis, the lymph glands in the groin and lymphatic of the male genital are affected. Waxa uu saameynayaa qanjidhadii ragga, waxa kale uu saameynaya groin, waxaa la eriyadan gumaarka la yidhahdaa. halkan xubinta taranka dusheeda gumaarka eriyadan oo dhan buu saameynayaa. waxa kale uu saameynayaa qanjidhadii meelahaasoo dhan buu ka saameynayaa. Haddaba present symptoms include, haddaba marka uu saameeyo calaamadaha ka soo muuqanaya qofka maxay tahay? drain proximal nocturnal cuff, qofku waxa uu yeeshaa badanka qofac buu yeeshaa, waxa kale uu yeeshaa wheezing, wiiq xiiq oo kale, dysapnea, anorexia, malaise, weight, calaamadahan oo dhan. waxa uu yeelanaya qofku hurdo la-aan ama teed xumo, daal, miisaankiisoo yaraada, calaamadahan oo dhan buu qofki yeelanayaa. intaa markaynu ka nimaadno xubin mana haddaba prevention and control, sideebaa loo controlay loogana hortegayaa? waa number one, controlling mosquito factors. waa inaad iska controlshaa kaneecadii maadaama intaad intii soo gudbinaysa waa inaad iyadii buufisaa meesha ka saartaa. qodobka labaad, avoiding mosquito bites by wearing suitable clothes using mosquito net. waa inaad ka fogaataa inay kaneecadii ku qaniinto maadaama ay kaneecadii kuu soo gudbinayso xanuunkan. ka fogow inaad kaneecada ay ku qaniinto. maxaad isticmaalaysaa? dhar kuwo haboon isticmaal oo kaneecada kaa celiya, maray kaneecooyin isticmaal. qodobka saddexaad, treating infected individuals. waa in la daweeyaa dadka xanuunka qabay, waayo dadka xanuunka qaba haddii la daweeyo kaneecadii meel ay xanuun ka soo gudbisa ma helayso. qodobka ugu dambeeya, health education, wacyigelin dadka waa in loo sameeyaa. xanuunka labaad hadday un tagno, waxaa loo yaqaanaa Borrelia malaria. hadaba xanuunkana disease-ka waxaa loo yaqaana magacisa lymphatic filariasis. geographical distribution, meelaha dunida ka dega waa tropical and subtropical countries, meelaha kulaalaha iyo kulaale xigeenka ah. habitatka halka uu jirka ka degay xanuunkan isaguna waxa weye lymphatic glandiska, qanjidhadii, fisils, xididadii, upper and lower limbiska. upper iyo lower limbiska waxaa waa lugaha iyo gacmaha. upper limbisku waa laalaabyadan gacmaha, lower limbiskuna waa lugaha, meelahaas uu degaya. hadaba transmission waxa lagu yidhi as wuxuu lamid yahay wanjiruya bancroft. qaabka uu gudbay waxa weye waa kaneecu inay ku qaniinto xanuunkii kaa qaado qofkii kale caafimaad qaba inay qaniinto xanuunkii gudbiso, waaba qaabka, waana same baa lagu yidhi. xagga life cycle-kana waa same-kii hore oo kusoo celinma insha allah. haddaba clinical features and pathology haday unimaana, Borrelia filariasiska symptoms developed more rapidly, children are more affected, elephantiasis occurs less than frequently, involving lower limbs. waxaa la yidhaahdaa xanuunkan Borrelia filariasiska loo yaqaano calaamaduhu qofka si dhaqsaabay markiiba uga soo muuqdaan waxaanay ku badan yihiin caruurta yar markuu xanuunkani asiibo. hadaba calaamadii ahayd elephantiasiska inay lugtu weynaato qofka, xanuunkan waa less frequent, badanaa laguma arko qofka calaamadan. involving lower limb, kuwii la xidhiidhay lower limb ee wanjiruya bancroft isagu wuxuu caan ku yahay lugta qofka weynaanaysa, laakiin xanuunkani wuu ku yaryahay calaamadan baa lagu yidhi. hadaba laboratory diagnosis sideebaa loo baadhaa? iyadana waxaa lagu yidhi find and identify. waxaad ka helaysaa markaad barasaydkan ama gooryaankan aad baadhayso microfilaria of Borrelia malaria speciescan blood collect, qofka waa ina dhiig ka qaata acorrecti time, waqtigii saxda waa ina dhiig ka qaata, dhiiggaana baaritaan ku samaysaa. prevention and controlkana waxa uu kala simaya xanuunkii hore aan soo dhaafnay kumana noqon doono, waa sidii oo kale looga hortegaya. waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeenna mid ka mid ah gooryaanada kuwan oo loo yaqaano luwaluwa, kaasoo ah mid saameynaya isagu indhaha. hadaba common name-ka luwaluwa loo yaqaano waxa la yidhaha waa microfilaria luwaluwa. xanuunkan waa xanuun saameynaya gooryaankani markuu jirka soo galo waxa uu haajiraya xaggaaya indhaha, gaar ahaan isha croniaha. markuu halkaa tago qofka waxa uu ku keeni karaa haddii xaaladiisu khatar noqoto lala tacaali waayo indha la-aan. hadaba common name-ka xanuunka waxaa loo yaqaana microfilaria luwaluwa. disease-ka waxaa loo yaqaanaa luwaluwasis ama iwom disease ama calabar swelling, magacyadaasoo dhan waa loo yaqaanaa. hadaba geographical distribution, meelaha dunida laga helo xanuunkan maxaa loo yaqaanaa? it is a common, wuxuu caan ku yahay west galbeedka and central bartanka and eastern parts of africa, badanaa africa xanuunkan caan ku yahay, ha noqoto bariga africa, ha noqoto central africa, ha noqoto galbeedka africa, meelahaasoo dhan. hadaba habitatka halkuu ka degaya xanuunkani jirka, wuxuu ka degaya baa la yidhahdaa in the subcutaneous tissue, waxa uu ka degayaa qeybta subcutaneous tissue-ga ee jirka an scalar of eye iyo isha, meelaha uu dega markaa waxaa ka mid a isha, oo hadhow markuu jirka soo galo wuxuu u haajirayaa indhaha. hadaba transmission-ka sidee buu u gudbaa? waa stroke inoculation by
Cycrobis throws their bite. Isagana waxaa gudbiya cayayaan loo yaqaano cycrobis. Cayayaankaasaa ku qaniinaya isagoo xanuunkii sida markaasuu inoculation kugu shubaya xanuunkii. Saasuu qofka xanuunkii ku qaadaya. Oo waxaasna uu ku gudbaa biting. Qofkii xanuunka qabay uu soo qaniinaya baalkan loo yaqaano cycrobisku. Bacdama aduu ku yimaana aduu ku qaniinaya saasuu kugu qaadsiinaya. Hadaba life cycle-ka haddaynu sharaxno. Life cycle-kan waxaa la yidhaahdaa waxa ku qaniinaya haddayn lambarka koowaad waa sidii oo kale waa 1, 2, 3, 4, 5 qaabka waa inaad fahantaa muhiima. Waxaana waxa weye life cycle-ka markay doonaysa inaad fahanto waa qofkan xanuunkii qabiyun baa qof eg kaneecadii ama shaygii oo xanuunkii sida ayaa qofkii caafimaadka qaba qaniinaya xanuunkii buu gudbinaya xanuunkii jirkiisa markuu soo maro haddana kaneeca kalaa soo duulaysa ama shay kalaa soo duulaya wuu qaniinaya qofkii xanuunkii ka qaadaya qof caafimaad qabuu geni mertonoleedku waa intaas sidaa horta marka hore waa inaad fahan guud saa uga haysataa haddaba intana waan sharaxaynaa 1, 2, 3, 4, 5 say u kala horeeya haddaba lambar 1 waxaa lagu yihi falay waxaa soo duulay baalkeeda duula loo yaqaano jiniska loo yaqaano sebraska ama crebroska bahalka yar baa ku qaniinaya marka uu ku qaniino wuxuu kugu sii deynayaa xanuunkii qodobka labaad adulti buu kugu noqonayaa xanuunkii isagoo tegaya subcutaneous tissue-ga qodobka saddexaad adultigii waxa uu sii deynayaa waxyaaba yaroo fara badan waxaanu u haajiraya isaguna peripheral bladder-ka aan lungus meelahaasu tegaysa sambabada wareegii dhiigu tegayaa meelahaasu tegaya marka uu tago qodobka afraad waxa ku qaniinaya haddana shaygii markuu ku qaniino dhiiggii buu kaa jaqaya dhiiggii buu kaa qaadaya stagesku waxaa isbedelaya qodobka shanaad stagesku isbedelaya qodobka lixaad larva 1 buu noqonaya qodobka toddobaad larva 3 buu noqon qodobka sideedaad wixii wuxuu haajiraya haddana madaxii buu tegayaa shaygan falaygaad duulaya qodobka haddana koowaad buu kusoo noqon meertanooleedkaasuu wareegay marka badanaa waxaa laa markuu baalkan xanuunka jirkaaga soo galo meelaha uu tago sida indhaho kalaa ka mid a meelahaasuu haajira hadhow talo qofkii markuu shaygan uu dib u qaniino haddana wuu ka qaadaya qofka luu gudbinaya waa qaabka meertanooleedku waxaan kusoo u imanaynaa clinical features and pathology calaamadaha qofka kasoo muuqanaya iyo xanuunkan qaabka u dhacayo haddaba waxaa la adults migrate the body they cause some people like swelling now as calabar slowing waxaa la markuu xanuunkan jirka soo galo gaar ahaan marka uu ku noqdo adult yacni markuu kusoo galo hadhow adult buu kugu noqonay kuu qaangaadhaya jirkaa markuu qaangaadho waxa uu sababayaa slowing barar qofkii inuu ku keeno oo hab loo yaqaano calabar slowing haddaba when the parasite moved towards the eye haddaba parasite-kii markuu jirka soo galo uu qaangaadho waxa uu sameynaya inuu u aado eyeska indhuhu aadaya the mucous edema of cornea which severe cases of infection may lead blindness waxaa la dhahdaa markuu indhaha u haajiro wuxuu keena edema biyo oo barar sida biyaha biyo galeen oo kale qofka ayuu keenayaa waxa uu saameyn ku keenaya croniaha qaybta ishee croniaha loo yaqaano waxaa lagu leeyahay haddii kiiskan uu safiir noqdo yacani xaaladan hadday khatar sii ahaato oo qofka laga daweyn waayo waxa uu ku hogaaminaya blindness indhala-aan haddaba the hosti oo ah shaygii qofkii xanuunku soo galay may show waxa uuna tusinayaa markuu xanuunkani soo galo hypersensitive reaction qofka reaction buu ka bixinayaa jirkii maqaarkiisa waxaa qofka lagu arkayaa rashish nabarro and drain of skin iyo maqaarkii oo qalalay qofka marka uu xanuunkani soo galo calaamadaha qofka jirkiisa kasoo muuqanaya weya haddaba lab diagnosis sidee baa loo baaray xanuunkan haddaba fine and identify luwaluwa xanuunkan luwaluwa microfloria loo yaqaano waxa isagana loo baara blood collecti qofka dhiig baad ka qaadaysa dhiigaad ka baaraysaa haddaba prevention and control sidee baa xanuunkan looga hortaga number 1 control insect factor waa inaad controlshaa oo meesha ka saartaa cayayaankan xanuunka soo gudbinaya weliba cayayaanka loo yaqaano cabros aynu soo qaadanay waa inaad meesha ka saartaa waayo waa shayga fududay inay xanuunku dhaco qodobka labaad wearing protective clothing qofku waa inuu ka xidhaa dhar ka ilaaliya inuu shaygana qaniino using netis waa inuu isticmaalaa marakanoocooyin ama shay ilaalinaya oo aan usoo gudbaynin bahalkani screening qofku waa in xanuunka laga jeegaraya inuu xanuunka qabaya in kale si xanuunkii meel uga soo gudba la waayo qodobka ugu dambeeya treat infected individuals de waa in la daweeya dadkii xanuunsanay marka dadka screening lagu sameeyo ee la eeg in xanuunkii qabaan ciddii xanuunka laga hela maxaa loo sameeya ha la daweeyo waayo haddii dadkii la wada daweeyo meel xanuunkii kasoo gudba ayuu waayaya kole casharkeena afraad intaasay kusoo gabagabeynaynaa kooraskeena taxana ah insha allahu tacaala wuu iska fudud yahay saddexdaa gooriyaan baanan kaga soo hadalnay waanay isu dhowdhow yihiin hadday noqoto life cycle-ada hadday noqoto habitatka meelaha jirka uu degayo way isusoo dhowdhow yihiin marka casharadana waanay fudud yihiin intaasayn kusoo koobaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu